taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa beeniyay in loo diiday in madaxtooyada qaranka uu galo warkaas waxaa la diyaaray dabaashe labadii cishay ugu dambeysay ayaa muuqaalay waliba warar lagu baahiyay baraha bulshada ay waxay sababtay in taliyaha ciidanka asluubta ugu dambeyn maanta uu qabto shir jiraad kuna beeniyo in asaga iyo waliba saraakiil kale loo diiday inay galaan gudaha madaxtooyada qaranka baraha bulshada iyo qaar ka mid ah websaydyada Soomaalida ayaa waxaa lagu daabacay qoraalo la xiriira taliyaha ciidanka asluubta in loo diiday madaxtooyada ugu dambeyn isku dayay qaab awood uu ku galo hase yeeshee suurtageli weysay arrinta taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ka jawaabay wararka been abuurta isagoo sheegay in wararka lagu daabacay baraha bulshada iyo weliba websaydyada qaar yihiin kuwa isaga laga been abuurtay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in madaxtooyada qaranka aan loo diidan sidoo kale aan sax ahayn warka sheegaya in qaab awooda isku dayay inuu ku galo madaxtooyada waxaa ilaahay umad nooga dhigay umad beenaaliyaal ah dulmiidayaal ah oo been inay ku shaqaystaan oo ku noolaadaan raba waxaan daba joogaa facebookyada nimankii ku qoray taliyaha ciidanka asluubtan xoog buu ku galay taliyaha ciidanka asluubtana waa la celiyay kelmaddaasaan daba joogaa waa dacaayad waa dulmi waa dowlad diidnimo waa aflagaado iyo xumaan aan dalka ka jirin dad rabo abuurayo waay dantay isleeyihiin ayaga og dantay leeyihiin ayaga og laakiin maxaan annagu u fasirayna waxaan u fasirayaa dad dowlad diida soomaali diida qaran diid ah taasaan u fasirayaa codkaasigaa dadka qoray ayagaa isagoo is yaqaan anigu madaxtooye xoog kuma gelin cid madaxtooye ii diidayna ma jirto cid kaloo loo diidayna indhahayga ma saarin taliyaha ciidanka booliiska la eriyay ay dhaheen meeshii loogu diiday aniga ma joogin mana arkin asna ima sheegin cid kaloo ii sheegtana ma arag anigana mana la ii diidin mana dagaalamin xoog kuma gelin madaxtooyena qofkoo xoog kuma geli karo iyo 2 iyo 15 midna madaxtooye waa meesha qaranka laga xukumay amnigeedana waa sugan yahay cidii isku dayse maarata inay dhibaato ka samaysana kolley say noqonays ummaddu way ogta marka arrinkaas waa saas waa beenaalayaal beenta inay naga daayaan iyo aflagaadooyinka iyo xumaanta dadkaas wasaabyadan ku qoraayo wasaabyada ku qoraayo waxaa noocaana oo dulmiga ah isku dirka ummadeeda oo jaa'ifeyn qof ah inay naga daayaan faraha ka qaadaan waxay ku helayaan ma leh waxay qoraayaanna wax run inay ahaadaan tan iyo markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday hotelka SYL oo ah hotel ka soo horjeeda madaxtooyada qaranka ayaa waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka xeendaabka madaxtooyada qaranka iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta aadaya madaxtooyada laga dhigo ilaaladooda si aysan khatar dhanka amniga uusan u imaan waxaa la tilmaamay in go'aanno soo baxay qaarkood ay saameyn weyn ku yeesheen wasiirro iyo taliyaal ciidan dowladda federaalka ka tirsan dowladda soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn ka dhacday gobolka jubbada dhexe ee dhanka kale taliska ciidanka mareykanka ayaa faahfaahiyay duqeyntaasi rijaal ayaa la diyaaray faahfaahina dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo ciidamada mareykanka ay ka geysteen deegaano ka mid ah gobolka jubbada dhexe dowladda federaaliga ee soomaaliya waxay sheegtay in ciidamadeeda oo kaashanaya kuwa mareykanka ay duqeymo ka geysteen deegaanka dujuma ee ku yaala gobolka jubbada dhexe islamarkaana ka agdhow degmada jilib sargaal ka tirsan dowladda federaaliga ee soomaaliya gaar ahaan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay wargeyska lagu magacaabo defense post ayaa u sheegay in duqeyntaasi lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa al-shabaab islamarkaana aan magaciisa la shaacin ciidankeenna iyo kuwa maraykanka ee africom oo iskaashanaya ayaa duqeyn ku dilay sargaalkaasi waxa uu ahaa mid muhiim ah ayuu sidii raaciyey xilli uu la hadlayay wargeyska defense post sidoo kale sargaalka waxa uu xusay inaysan jirin wax rayad ah oo wax ku noqday howlgalkii ciidamada maraykanka iyo kuwa xoogga dalka soomaaliyeed oo iskaashanaya shalay ay ka fuliyeen gobolka jubbada dhexe dowladda maraykanka waxa ay taageero ballaaran ay siisaa oo dhanka ammaanka dowladda federaaliga ee soomaaliya iyadoona ciidamo badan oo maraykan ay ku sugan yihiin saldhigga lagu magacaabo beledoogle oo ku yaala gobolka shabeellaha hoose halkaas oo ay ku tababaraan ciidanka danab ee sida gaarka u fuliya howlgallada ka dhanka ururka al-shabaab dowladda maraykanka ayaa sanadkan 2019 si dhammaanaya waxay sare u qaaday duqeymaha ay la beegsanayso xubnaha ururka al-shabaab iyadoona ay tahay duqeymihii ugu badnaa ee al-shabaab ay lala beegsado tan iyo markii dowladda maraykanka ay bilowday howlgalka ka dhanka ah ururka al-shabaab ee ka socda deegaano ka mid ah gobollada dalka soomaaliya gobolka jubbada hoose ayaa guud ahaanba waxaa gacanta ku haya ururka al-shabaab waxaana inta badanba beegsada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka
wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa gaaray Kismaayo dhanka kala gulan gaar ah ayaa waxa uga socdaa madaxweynaha maamulka Jubaland Jakarta ayaa la diyaaray warkan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubaland maanta waxaa gaaray wafdi hoggaaminaya wakiilka beesha waa wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya ambassador James Swan idoo halkaasii uu lagu soo dhaweeyay wafdi oo qayb ka yihiin xubno ka mid ah safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa tahay markii ugu horeysay ee tagaan magaalada Kismaayo tan iyo markii dib u doorashadii madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe doorashadaas ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadacday iyadoo ay sheegtay in gabi hamba ay soo waxba ka jirin isla markaana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo saartay habraac doorashada Jubaland si doorasho kale loo qabto wafdiga wakiilka qaramada midoobay ee ambassador James Swan hoggaaminayo ee gaara Kismaayo waxay halkaas kulan kula leeyihiin madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe iyo kala hadlay arrimaha la xiriira khilaafka dowladda iyo maamulka Jubaland iyo doorashada 2021 waxaan wararka laga helay Kismaayo ay sheegayaan in ujeedka ugu weyn ee wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ambassador James Swan iyo xubnaha la socda ee u tageen magaalada Kismaayo ee qayb ka tahay si xal waara loo gaari lahaa khilaafka xoogan ee xilligan u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubaland kaasoo curiya mooda shaqeynta dhexmar lahayd si markaasi dalka doorasho loo dhayaha uga dhacdo marka la gaaro sanadka 2022 iyo arrimaha la xiriira dhinacafinta Soomaaliya oo haatan ay ku mashquulsan tahay wasaaradda arrimaha waa wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa maanta aad loo adkeeyay waxaana magaalada Kismaayo maanta ay ka duwan tahay maalmihii la soo dhaafay iyadoo si weyn looga daray waftiga gaar halkaas Axmed Midoobe ayaa shalay ka yimid magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya isagoo ujeedka halkaas u tagen ahayd sidoo markaasi wada hadallo ula yeelan lahaa ee garwadeen ka tahay dowladda Kenya oo saaxiib dhow la ah Axmed Midoobe xubnaha mucaaradsan ee ku sugan Kismaayo hayeeshee wakiilka qaramada midoobay maanta gaaray magaalada Kismaayo haatan kulan la leh Axmed Midoobe ayaan la ogeyn inuu kulmo kale la qaadan doono xubnaha mucaaradka oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo taageerayaashiisa ay dhankooda u doorteen madaxweynaha Jubaland kuna sugan qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose madaxweynaha Jubaland ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay warbixin rasmi ah kasoo saarto waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne Axmed Midoobe iyo wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ee maanta gaaray magaalada Kismaayo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in awoodda Al-Shabaab ay yaraatay loogana taal roonaaday dagaaladii ugu dambeeyay Cali Xasan Cali ayaa la diyaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay inay sii wuqmeyso awoodda Al-Shabaab asigoo tusaale u soo qaatay askar uu sheegay inay ka soo lugeeyeen magaalada Kismaayo eena tageen magaalada Baraawe waxa uu sheegay taliyaha in ciidamadaasi inta ay wadada kusoo jireen uu dagaal dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab waxa uu tilmaamay in dagaalkaasi ay u geeriyoodeen ilaa 5 askari halka hal askarina uu ugu dhaawacmay intii soo hartay ay tageen Baraawe waxa uu intaa ku daray taliyaha in ciidamo iyo saraakiil oo isaga hoggaaminayo oo ka baxay magaalada Muqdisho ay la ku tageen magaalada Badweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyagoo wax dhibaato aan la kulmin waxa uu Al-Shabaab ku tilmaamay inay yihiin jabhad yar oo aan awood lahayn oo aan lahayn meel ay toos u degan yihiin balse meelaha qaar ay ka geystaan dhibaatooyin haddana awooddooda aad ayay u hooseysaa waxaan rabaa waliba tusaale cad in aan idinsiiyo awooddooda sida ay u hooseyso muddo hadda ay ka soo wareegtay laba bilood 16 askari ayaa waxay ka soo lugeeyeen magaalada Kismaayo waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo xildhibaanada ka mid ah xaaladdaas inay la socdaan oo ogyihiin inta u dhaxaysa Baraawe iyo Kismaayo waxay ku soo galeen dagaal badan waxaa uga soo dhimatay 5 askari ninna waa uga soo dhaawacmay intoodii kalena lugta ay ku socdeen waxay ku yimideen magaalada Baraawe marka awoodda cadowga meeshaas ka dareemi kartaa inaysan wax aad u guuranaysan ahayn naftirkeenu halkaana lagu uga baxnay waxaan ku tagnay Buule Gurte waxaan ku tagnay meesha la yiraahdo Maxaas waxaan ku marnay Mataban waxaan ku tagnay Beledweyne dhinaca kale markaan ka fiirinaan ayadana saasan u dareemi karnaa laakiin waxaan la dagaalamayaa waa jabhad jabhaduna awood weyn oo meel fadhida ma lahan waa wax warwareegaya oo meelaha qaar dhibaatooyinka geysanaya sida mararka qaarba ummadda Soomaaliyeed ay qaraxyada iyo wax lamidka ah ay ugu dhibaateeyaan marka waa iska taa awoodood wax hadda oo weyn oo ma ahan yacni oo nafle ma hadalkan ayuu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage xilli uu ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaano golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya
wararkii ugu dambeeyay ee doorashada maamulka galmudug iyo waqtiga doorashada oo dib u dhacay dabaasha ayaa la diyaaray. waxaa weli magaalada dhuusamo rabi caasimada galmudug ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada galmudug, gaar ahaan xareynta odayaasha soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamaanka. wararka waxay sheegeen guddigii farsamada ee maamul dhisidda galmudug wada dadaallo xooggan oo lagu dardargelinayo doorashada kadib dib heshiisiin dhab ah oo laga gaaray xalka waa khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo weliba ururka Ahlu Sunna. doorashada ayaa marar badan dib u dhacday. maanta waxa ay ku beegnayd 17-da bisha December, waxaana la filayay in la qabto doorashada madaxweynaha sida ku cad jadwalkii ugu dambeeyey ee guddiga farsamada, inkastoo hadda uu muuqanayo isbeddel iyo dib u dhac ku yimid waqtigii hore loo shaaciyey doorashada madaxweynaha inay dhici doonto maanta oo talaadaha 17-da bisha December. dib u dhac kasta oo ku yimaada howlaha galmudug ayaa waxaa sii fogeynaya dadaalada lagu jiro dhismaha maamulkaasi weliba xal u helista galmudugta cusub. dhinaca kale, senator Elias Cali Xasan oo ah mudane ka tirsan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, sidoo kale qayb ka hoggaanka xisbiga Himilo Qaran, oo ka hadlaya dib u dhacan waxa uu sheegay in tani ay muujinayso sida dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo 8 bilood ah doorasho ugu sameyn la'aday maamulka galmudug. sidoo kale waxa uu su-aal ka keenay sida dowladdu ugu guuleysan karto qaabka doorasho qofi cod ah ee 2022, maadaama hadda ay harsan tahay qura 10 bilood oo keliya. maanta 17-da bisha December waxay ku beegan tahay maalinta ay dowladdu ay sheegtay in madaxweyne loo dooranayo galmudug, xitaa weli baarlamaanka lama sameyn. haddaba su-aasha taala waxay tahay sidee bay dowladda federaalka muddo 8 bilood ah galmudug doorasho ugu sameyn la'aday ay ku sameyn doontaa 10 bilood oo ka harsan doorashada guud ee dalka, doorasho qofi cod ah in Soomaaliya ka dhacda 2022, ayuu yiri senator Elias Cali Xasan oo xubnaha aqalka sare baarlamaanka ka tirsan oo ka hadlaya dib u dhaca doorashada galmudug. galmudug oo waqti badan kaga baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hadda xaaladeeda ay tahay mid degan marka loo eego marxaladaha kale guurka ka jira halkaasi. saacadihii ugu dambeeyey waxaa soconaya dadaallo ku saabsan xubnaha loo xilsaaray xalinta khilaafaadka, kuwaasoo waday qorsho ay ku qancinayaan odayaasha si loo xareeyo loona soo bandhigo liiska xildhibaanada. waxaa muuqanaya habraac ay soo bandhigeen guddiga doorashada in waqtigii loogu talagalay dib kaga dhacday, inkastoo ilaa hadda xubnaha guddiga aysan warbaahinta soo horfadhiisan faahfaahinta sababta keentay dib u dhaca waqtiga jadwalkii hore ay usoo saareen habraaca doorashada oo aad mooddo in maanta uu ku ekaa doorashada madaxweynaha. madaxweynaha iska daayay xitaa liiskii xildhibaanada baarlamaanka ayaana la soo bandhigin, inkastoo wararkii ugu dambeeyay dhuusamo rabi sheegay in xubnaha guddiga loo xilsaaray arrintan ay ka shaqeynayaan xareynta odayaasha iyo in toddobaadkanba la soo bandhigo liiska xildhibaanada cusub ee galmudug. weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaala. markaana aqbaaraadka caalamka, madaxweynihii hore ee Pakistan oo xukun dilah lagu riday madaxweynihii hore ee Pakistan ayaa maanta maxkamad gaar ah waxa ay ku xukuntay in la dilo kadib markii lagu helay ee dembi ah khiyaano qaran isaga oo ka maqan dalka. musharaf ayaana lagu eedeeyey in 2007 uu dalka ku soo rogay xukun degdeg ah islamarkaana uu xoojiyey dastuurka dalka isagoo ugu gol lahaa inuu dheereysto muddada xilliyeedkiisa. saddex qaadi uu qaadayey ee dacwadiisa ayaana ku heshay khiyaano qaran oo aada u daran. dembiga maanta lagu helay ayaana hakad ku jiray tan iyo sannadii 2013. jeneraal musharaf ayaana ee awoodda Pakistan afgembi kula wareegay 1999 waxa uuna waddanka xukumayay laga soo bilaabo ee tan iyo 2011 ilaa 2008. jeneraalka ayaana ee xukumayay ee waddanka tan iyo 2010 ilaa 2008. haddaba waxa uu ku sugan yahay ee dalka Imaaraadka Carabta, halka oo dhowaan loogu ogolaaday inuu ugu baxo daaweyn caafimaad.